Now, there's no question that K-pop superstars BTS are in Japan. A Japanese TV station has cancelled an appearance. حدقها يفنانين تكوحدة BTS ايا دحدة كقرين عايبية علادة اني فلانينين حدة كهر كدي مركي ميد كمدة حبناها كوحدة BTS ايا نينك اللوغو يارو باركي جيمين او كقايب غلي بانيقودة فنانة دي حاجة دنبكة سويرن تايا اتوميك بام ايا هذا لا انغرو حبنين تانا ايانا كنتي اني كقودو دان شعبك دولة دي تاقير ياشا دالكا الجبان انتوبا هير لغاري إن مقالدة كوحدة غبية همبالغة كنسلو ورباهين تودنكا إيا دالكاسي جبان leading to a rise of anti-Korean movements throughout the nation. It also comes as ties between the two neighbors have هدبا محاي تهي وچيدة كدن بيس فنانتين محاد سيكالا سعودة عداوة دقون كاهي سوت كوريا إيا دالكا جبان جيمين موينو كدكتا أيو غبية همبو سوحيدي أستان تحانون كبادن أو استعمالي ديشا iyo bandhigyada heesihiisa maxay koox tahay 10 kun oo dumar ka South Koreanka aha ee uu jirkooda ka ganacsaday hadda ka hor dalkaasi Japan intaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta balse ka hor haylaaw in aad laygareyso muuqaalka subscribe si aad u hesho muuqaalka xigoon hubo inuu leeyahay xiiso gaar ah dhana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay Today, there's a lot of talk about reunification, but what that actually means remains to be seen. Behind me... In time, the BTS has been talking about the people who have been talking about the army. And in Sweden, the people who have been talking about xilligii gumaysiga ku beegnaantii 1910kii ayay ahayd markii ay Japan awood sheegatay gacanteedana ku qabatay Korea oo hadda loo kala yaqaano Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyanku maadaama ay qaybsatay Japan waxay si dhab ah ugu hoggaansameen awaamirtooda iyo ficil kasta oo ay leeyihiin madaxda dalkaasi Japan. Waxaana ka mid ahaa waxyaalahan ilaa hadda ilaawin Kuuriyaanku maskaxdoodana ku jirta in shacabkooda gabi ahaanbay u adeegsadeen shaqaale uga shaqeeya warshadaha qaar dhismaha dalka ka shaqeeya halka qaar kalena ay ciidanka qorteen oo ay geysteen xuduudaha 1937 oo ahayd markii ugu dareedna waxay intii soo hadhay oo haween iyo weelal daayar oo badnayd oo furteen xarun uga ganacsada dadka jirkooda oo ay kaga duubtaan muuqaal aansha xuma si ay gabi ahaanba kor ugu qaadaan ganacsiga dalkooda. Si la mid ah, waxaan ilaabin ilaa hadda oo maskaxdooda ka gooxaysa dadka Kuuriyaanka in 80% shacbiyadii dhalanaysa waqtiga lagu qasbay in loo bixiyo magacyo Japanese ah luuqadooda inay qaataan iyo inay ficil kasta oo Kuuriyaan ah gabi ahaanbay ka tirtiraan. Calaashaan waxaan odhan karnaa waa ay dhaaftay gumaysi ee waxay ka soo qaadeen gabi ahaanba dad ay leeyihiin nafsad ahaantooda. markan ayayna ahayd markii cuquubadii ugu weyneed ee Kuuriyaanku gabi ahaanba ay ku dhacday ama ba ay ku habsatay dalkaasi Japan dropped an atomic bomb on the Japanese city of Hiroshima xilli aroornimo oo ku beegan 8:00 subaxnimo ayaa waxaa istaagay saacadihii lagu adeegsanayay dalka Japan ma aha saacadihii oo qura ee waxaa lumay noorke iyo ficil kasta oo positive ah oo ka jiray gabi ahaanba gudaha dalkaasi Japan. Waxaana istaagay dhaqdhaqaaq kasta oo qurux badan sababo la xidhiidha saameynta uu ku yeeshay gabi ahaanba nukliyaarkii lagu riday waqtigaas. Dhulkii quruxda badnaa saacada ka horra waxa uu isu beddelay dab iyo goobo jaxiimo ah oo dadkii ku noolaa gabi ahaanba ay dhammaadeen. Markii ay taariikhdu ahayd bishii Ogoste 1945 oo ku beegan xilligii u dhammaanayay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa Mareykanku go'aansaday gabi ahaanba inuu u dhibtiro dadka Japaniiska si ay isu dhiibaan. Waxaanu 6-dii bishii Ogoste iyo 9-dii bishii Ogoste oo ay keliya u dhaxaysa 3 casho oo qura uu ku dhuftay 2 nukliyar oo halis ah caasimadihii iyo magaalooyinkii ugu weynaa dalka Japan oo la kala odhan jiray Hiroshima iyo Nagasaki. waxaana la tilmaamaa inay ku dhinteen ku dhowaad dad ka badan 350 kun oo qof oo u dhashay dalkaasi Japan. intaasoo keliya kagama u tegin ayaamo yar kadibna Mareykanku waxa ugu hanjabay nukliyaar 3 inuu ku soo tuurayo amaba ay isu dhiibaan isaga. markan ayayna ahayd markii uu garwaaqsaday boqorkii dalkaasi Japan inuu saxiixo warqaddii isdhiibitaanka ee dalkaasi Mareykanka.
مدير كدبنا وحاوي قنت أودي دلك جابان إيوكوكو ميسان جري ودام بدن سيدا كوريا مركن كدب دولك كوريان كي وهايستي جابان وحاو نغضي لبا قيبوت قيبي جابان يا مريكان كو حكومان أولي دهذا كوريا ده كونفريد إما قالة ده سيول يدين عاي حكومان ودام دي ليسكورن جري سوفيتكا أولي دهذا كوريا ده وقوي إما قالة ده بيونيان وانا هالكا يكسو بحين بربرك كدب ووكا يستيشابان لبادا ودان إلا كلي راهد سود كوريا إيو نورس كوريا حتبا أنيس ويدينو محاي تاي فنانين تن بي تي اس شيكا دي قبيهان بسو دح قليسي موتوعان إيو تاريخ دي قونكا إدع دي هادا كور إيو سببتا قبيهان بلو قبصدي وقتigan Of a huge controversy in Japan a Japanese TV station has cancelled an حدقها iyo fanaaniinta BTS ayaa dhacda ka galay mushkiladaha culus iyagoo lagu eedeeyay inay yihiin dad xaq jira iyo cadawga bihan balla safan wadanka Mareykanka kuna taageeray dibka u geystay wadanka Japan xojinayana naciibka xoogan ee gabihan ka dhaxeeya labadaas wadan arintan ayaa dhacday kadib xaflad ay lahaayeen xidigaha BTS sanadii 2014kii sikadiisa kadib markii lagu arkay ninka la yiraahdo Park Jimin oo ka mid ah weelasha kooxda BTS isagoo xidhan funaanad cadaan oo muujinaysa astaanta nuclearkii lagu dhuftay waddanka Japan 1945-tii kaasoo gabi ahaanba burburiyay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki hadaba dhacdadan oo aanay marnaba ka bixin quluubta dadka Japaniiska ah ayaa waxaa mar Quraysh qabatay funaanada uu gashan yahay Park Jimin oo waxa ka dambe kaga sawiray yahay bombkii lagu dhuftay Japan tan oo la arkay inuu gabi ahaanba u dabaaldegayo kuna faraxsan yahay dhibkaasi waxaa sidoo kale loo fahmay maadaama Japan iyo South Korea dagaallo baana ay hore u dhex mareen sidoo kalena dalka Japan uu soo gumaystay waliba si qaab daran dalkaasi South Korea fanaanka Jimin uu yahay mid ka mid ah shacabka iyo muwaadiniinta ka soo jeeda waddanka South Korea inuu isleeyahay ku xumee shucuubta Japaniiska oo qalbiga ka dhaawa si ay u xasuutaan gabi ahaanba dhacdadii dhacday 1945-tii iyo bombkii lagu gumaaday shacabkii dalka Japaniiska ee uu ku dhuftay Mareykanku haddaba daqiiqado yar kadib markii la arkay funaanada iyo muuqaalka laga duubay gabi ahaanba ee xafladda ayaa laga mamnuucay in shouga kooxda BTS laga daawado gudaha Japan lagana mamnuucay gabi ahaanba telefishinada ugu waaweyn dalkaasi Japan Noting the t-shirt worn by group member Jimin and an SNS message posted by the group's leader RM intaas oo qoramaha waxa si weyn uga gadooday taageerayaasha ARMY ee u dhashay dalka Japan inay ku xijil yihiin ama fanaanay taageeraan soo xidho funaanad muujinaysa gabi ahaanba xasuuqa dalkooda hadda ka hor waxayna sameeyeen hashtag ay ku caynayaan BTS ee ninka la hadlay Jimin intaba taageere Japaniisa oo xanaaqsan ayaa soo geliyay baraha bulshada hadalka noqday viralka gabi ahaan ay ka muuqato calool xumadaadka u daran isagoo yidhi runtii aad ayaan uga xadhooday inaan ku arkay midan Jimin Jimin waxa uu sameeyey big mistake waa inuu raalli gelin ka bixiyaa arrintan muxuu uga aaminsan yahay sheekadan isagoo soo xidhay funaanad gabi ahaanba muujinaysa falxumada iyo xasuuqa burburka dhulkeenna iyo loo geystay caasimadeenna midan oo ilaa hadda ay u waalan yihiin gabi ahaanba dadkii loo geystay balse bikid oo ah shirkadda iskale kooxdan South Koreanka ee loo yaqaan BTS ayaa isku dayday inay ka hortagto arrintan soona saartay qoraal dheer oo ku qoran afka Koreanka iyagoo leh ma jirto wax siyaasada tani waa kooxdiinna sidoo kale waa kooxdeenna ma jirto ujeedo aan qalbiga uga jabinno taageerayaal jecel horumarkeenna balse qaladka oo dhan waxaa le ayaan odhan karnaa maamulka oo ayaa waxa ahayd inaan ka hortagno gabi ahaanba inta aanay barnaamijka dhicin amaba kooxdu tegin halkaasi waxay ku labisan yihiin Big Hit had to put out an apology for not being more careful with what they give to members. Luckily, despite his serious... Funaanadan ayaa waxaa soo saartay shirkad Japaniisa, waxaana dhabarka kaga sawiran atomic bombkii lagu dhuftay Japan 1945-tii. Sidoo kale, waxaa ku qoran erayo muujinaya dhaawacii uu geystay Mareykanka, sida ma ilaawi doono wixii gaadhay dadkeena iyo dalkeena. Waxaana loo soo saaray in lagu xasuusto gabi ahaanna loo xidho maalintaasi si dadka aanay dhibaatadii loo geystay uga masaxmin qalbigooda balse qaladka ugu weyn ayaa waxa uu ahaa inuu Jimin ku sameeyey showgiisa iyo heesa ay duumanaysay kooxdo waana midda loo arkay inay tahay digasho iyo nacayb gabi ahaanba ku jira fanaankan maadaama ay jireen colaado siyaasi ah oo u dhexeeya Koreanka
ee dadka loo yaqaan Japaneeska. The rumors got so bad, Big Hit had to give a statement to fans to clear up the entire scandal to save Jin's image. Balse muddo badan kadib, iyadoo la sugay raaligelinta BTS, ayaa Jimin ayaa waxa soo sameeyay hadal qurux badan yaraanka kooxda iyo fanaanka lagu magacaabo Jungkook oo lagu tilmaamay qofka ugu dagan kooxda markastana go'aamada quruxda badan keena xilliyada adag iyo jawiyada gabi ahaanba qalafsan. Waxaan ka fikiray arrintan gabi ahaanba sidii uu dejin lahaa maadaama isu beddeshay nacayb daran iyo siyaasad guuna oo aan gabi ahaanba kooxdu waxba kala socon. Isagoo ka hadlaya qaladkii kooxda iyo Jimin raaligelina ka bixinaya taageerayaasha kooxda ee arrintani gabi ahaanba ka xumaaday kuna sugan dalkaasi Jabaan, ayaa waxa uu yidhi: runtii xanuun ayaan ku dareemayaa kuwa ay ku dhacday xaaladani, khaasatan taageerayaasheena wanaagga badan Beloved Army. Waxaan dareensanahay inay qalbiga ka dhaawacday arrintani, si la mid ah annaga waa ay naga dhaawacday. Adayaan ugu xumahay dhaawaciinna iyo gabi ahaanba inaad ka colol xumaataan barnaamijka iyo qaladka sidaasi u dhacay. Sorry for that situation. Hard everywhere, and to my BTS members. I also feel especially sorry for my beloved army. Hadaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa dhacdadan, maadaama aaminayn shacabka Jabaniiska wiilasha South Koreanka inay gabi ahaanba u adeegsadeen arrintan digasho lana safteen waddanka Mareykanka iyo dadkii gubay gabi ahaanba shacabkoodii? Si la mid ah raaligelinta Jungkook, ma u aragtay gabi ahaanba iyo tan Big Hit inay kaga habboonayd? Sidee ayaa aaminsan yihiin dadka Jabaniiska inuu arrintani ka hadlo Jimin maadaama uu isagu geystay? Intaas ayaanan ku soo afmeerana barnaamijkeena maanta oo nuga hadlina dhacdada guunka ee dhex martay Jabaan, South Korea ee dalkaasi Mareykanka. Saaxiibayaal, maan ilaawin sheekooyinka aad rabtaan inaan idinla wadaago sida arrinka lagu haysta raabarkii fanaanka lagu magacaabo Blueface ee u xidhan yahay baryahan xidhiidhada qarsoon ee Jennie iyo Kai, Jimin iyo Rose, arrimaha Stray Kids iyo gabi ahaanba xogaha kale ee aad u baahan tihiin waanan idinla wadaagi doonaa haddii uu ilaahay idmo. Fikirkaaga sidaad u aragta sheekadan muuqaalkaad jeceshahay inaan ku xijino intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Waxaan idin leeyahay mar kasta waan idin ogahay garab istaagiina. Mahadsanidiin saaxiibayaal.